geeri dan wax la oran kara waa geeri la geystay ama la sharqalay laamaha amaanka Soomaaliyana wali kama hadlin aan kuna hanti waa hadoradii Soomaaliland oo gacan ka daran ay ku dilayso magaalada Muqdisho inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kul nafs taqtimut nafkas tawwa dhimanisa laakin waxa geeriyade caawa oo ay gacan ka daran ku disho magaalada Muqdisho Cabdi Nasir Muuse Dahabi oo ahaa wiil Soomaaliland ah gaar ahaan oo dhashay gobolka Gabiley kana shaqayn jiray madaarka Soomaaliya aadan cadde international airport aan run ahaantii geeridan wax la oran karaa waa geeri la geystay ama la sharqalay laamaha amaanka Soomaaliyana wali kama hadlin aan run ahaantii waa hadoradii Soomaaliland oo gacan ka daran ay ku dilayso magaalada Muqdisho lana ogeyn wax dilay ilaa ay haatan saacadda aan soo hadlayo ama xilligan hadlayo waa 12:00 habeenimo waa xilli dambe xilligan waxa ay soo toosiyay waa ninka gacanta ka daran ay ku dishay Muqdisho isagoo marti ah oo aan magaaladiisa joogin isagoo wax soo bartay isagoo Mareykanka wax ku soo bartay isagoo meesha ay aqoontiisa geysay haddana uu laamihii amniga Soomaaliya uu ammaanka waayay laguna dilay run ahaantii waxa la oran karaa waa wax Soomaalinimada iyo Muslimnimada ka baxsan qof marti ah oo isagoo guri iska jiifa nabar inta loo geystay kabacdina la yiri wuu geeriyooday ee meedkiisa qaata reer Gabiley buu ahaa run ahaantii reer Soomaaliland reer Gabiley iyo Soomaalida kale ee wanaagga jecelba tacsiib aan u dirayaa run ahaantii waxaan leeyahay waa lagu wada xukumayahay laakiin tani waa mid argagixiso ah aynan ogeyn gacan ka xaqdaran ay dishay gacan ku dhiiglayaashiina Soomaaliya laamaha amaanka Soomaaliya waxaan ku codsanayaa gacan ku dhiiglayaasha iyo kiiskaana cadeeyaan soona qabtaan kiiskan waxaa geystay ama loo malaynayaa Soomaalilandu in badan u malaynaysaa maalinta la weyday Soomaaliland diyaaradda celisay ninkan Cabdi Nasir Muuse Dahabi oo ay Soomaaliland ku weynayd kana shaqayn jiray airportka Soomaaliya ayaa waxa lagu dilay falkaas loona malaynayaa boqolkiiba 80 in lagu dilay falkaas warbixina inuu bixiyay loo malaynayaa marka waxaan leeyahay Soomaaliya lama amniga sida waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiya badan leh waa inaad kiiska u cadaysaan cidii geysatay cidii dishay Soomaaliyana waxaan leeyahay waa in edebta haddii run ahaantii markii hore anuu ma moodina wax la dhacayaan Soomaaliya hawada dhowr jeer bay wax ka celisay Soomaalilandna way celisay laakiin hadda meesha sidii way ka duwanta oo geeri baa taala horta dhammaantan waxaan leenahay ilaahay u naxariisto walaalkeen Cabdi Nasir Muuse Dahabi walaal ilaahay ku naxariisto aqoonyahan baad ahayd jaamici buu ahaa wax soo bartay waddanka dibadiisa wax ku soo bartay gacan ka xaq daran ayay dishay ilaahay naxariista tanaa ka waraabiyo rabadan baa kalsoo dhow bisha Shamcaan baa lagu jiraa waxaan leenahay ilaahay walaal naxariista tanaa ka waraabiyo aynu u soo ducayno dhammaan.